marka waxaan halkan hambalyo iyo salaan uga dirayaa guud ahaan shacabweynaha Soomaaliland oo uu hormood u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo ah waatiide uu ka sheekeynayay hadda Cabdillaahi mujaahidiintii kale ka sheekeynayeen iyo mas-uuliyiintii uu taliyuhu ka mid ka ahaa ee runtii halganka markii lagu jiray ay runtii Sayla sidaas ay uga dhex muuqatay shamac ifaya iyaduna ka sii dhaxayd maantana sidii uun baad uga sii muuqanaysaan qaranimadiina midnimadiina yacni sidii Soomaaliland aynu u ilaalin lahayn iyo sidii u weynayn lahayn waa tu dhiiggeenna ku talaalana waa inoo ballan in laga shaqeeyo qofka saalku jooga ka shaqeeyo runtii waa tii uu lahaa maxaan ku raadaa Xuseen Maxamed Xasan isagoo Sayla kagabay qayliye wakiilaha isagoo la hadlaya raggii maanta halkan laga sheekeynayay runtii dadka reer Soomaaliland ee sharafta badan ee halkan joogay qanjaha markay ka gujinayeen wakiilaha gabaygii shan ismood ha helo roobku waad sheeko badateene shanshanley haddaan loo dhex marin shibiqadaa oodan shirgeyada haddaan loo dallicin sheego wararkiina shantii naanijaas iyo haddaan shooliyadu yaacin waa tuulahaa shan ismood ha helo roobku waad sheeko badateene runtii waa taasayla waa taa mujaahidiinta qashay waxa weeye tii halganku way noo soo dhammaatay halgankii labaad baynu ku jirnaa waxaan idinku dhiirigelinayaa in aad ka shaqaysaan midnimada iyo horumarka Soomaaliland.